kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 209aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Todobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena uga hadli doonaa taageerada Hay'adda Qaramada Midoobay ee UNICEF ay siiso dhalinyarada ka soo goosata kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Brandon Ross oo ah madaxa ilaalinta caruurta ee xafiiska hay'adda UNICEF ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Maxamed Nuur Cabdullaahi oo isaguna hay'adda UNICEF kala taliya arrimaha caruurta ka soo goosata kooxaha argagixisada ah, gaar ahaana sidii ay dib ugula midoobi lahaayeen qoysaskooda. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fadxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Gutaale, balse dhegaystayaal, marka hore, dhalinyaradan ka soo goosata Al-Shabaab waa dhalinyaro markoodii hore ay marin habaabiyeen kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab, waxaana ay qayb ka yihiin caruur fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ay askareeyaan iyagoo islamarhaantaasina u adeegsada falalka guracan ee kooxdan ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sanduuqa Badbaadada Caruurta ee UNICEF oo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu in mudaba dalka ka waday fulinta barnaamijyo iyo mashaariic lagu taageerayo dhalinyaradan ka soo goosata kooxaha xagjirka ah, kuwaas oo raba inay dib ula midoobaan qoysaskooda. Barnaamijyadan hay'adda UNICEF ay fuliso ayaa waxaa ka mid ah kuwa wax loogu qabanayo dhalinyarada ka soo goosata kooxaha xagjirka ah, gaar ahaana in dhalinyaradaasi loo diyaariyo sidii ay dib ugula midoobi lahaayeen waalidiintooda amaba qoysaskoodii, islamarhaantaasina loogu sahli lahaa inay dib u bilaabaan nolol caadi ah, taas oo u horseedi karta mustaqbal wanaagsan. Hay'adda UNICEF waxaa kale oo ay dhalinyaradan ka caawisaa inay helaan amaba sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho ama xirfado shaqo oo ay ku maareyn karaan noloshooda maalinlaha ah. Waad mahadsantahay Gutaale. Hase yeeshee, aan ugu horreyn barnaamijkeenu ku bilowno waraysi aan la yeelanay Brandon Ross oo ah madaxa ilaalinta caruurta ee xafiiska hay'adda UNICEF ee Soomaaliya. Waxaan ugu horreyn ka hadlayaa sida loo aqoonsado caruurta ka midka Al-Shabaab iyo sida ay hay'addiisu u dhiirigeliso in caruurtan la marin habaabiye ay ka soo goostaan Al-Shabaab. In terms of how our children identified as being part of Al-Shabaab, there's various ways in which children are referred through to our reintegration programs, and the various actors play a role in this. Haddii aan ka hadlo sida loo aqoonsado caruurta Al-Shabaab ka mid ah, waxaa jira qaabab kala duwan oo barnaamijyadeena lagu soo gaarsiiyo caruurtaasi. Waxaa jira dhinacyo badan oo kaalin ka qaata arrintan. Caruurta marmarka qaar waxaa lagu qabtaa dagaalada, marmarka qaarna waxaa u suura gasha inay Al-Shabaab ka soo baxsadaan, marmarka qaarna waxaa soo sheega bulshada xubno ka mid ah oo ka walaacsan xaaladda caruurta, kuwaas oo ku xira xarumaheena lagu caawiyo caruurta soo goosata. Inta badan arrintan waxaa iska kaashada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo annaga oo UNICEF ah. Waan ka wada shaqaynaa arrinta caruurta la xiriirta. Waan ka wada shaqaynaa arrimaha caruurta la xiriira. Waxaan ka taageernaa dowladda maaraynta arrintani. Waxaan siinaa dowladda taageero dhinacyo kala duwan ah oo qaybaha dambe ee barnaamijka aan ku sharaxi doono. Waxaa sidoo kale noo diyaarsan qorshe hawleed aan la saxiixanay dowladda Soomaaliya, kaasoo dhigaya in marka caruur la ogaado inay Al-Shabaab ka soo goosteen, la soo wareejiyo 72 saacadood gudahood. Markaas kadibna waxaan bilownaa qorshaha lagu taageerayo ilmahaas, sida tiiraanyo bixin, barashada xirfadaha shaqada, iyo sidoo kale fursado dhanka maaweelada ah. And to provide vocational training skills and recreational services. Marka sidee ayaa bulshada, qoysaska iyo caruurta uga falceliyaan dib u la midoobida caruurta ee qoysaskooda? Maxay tahay taageerada la siiyo caruurtan? The children when they are referred through to our reintegration programs, we provide a case. Marka caruur la keeno xarumaha dib u soo noqoshada, waxaan siinaa adeegyo xaalkooda lagula tacaalayo. Taas macnaheedu waxa weeye, waxaa jira ruux la hadlaya ilmahaas oo xiriir la yeelanaya si loo fahmo in ilmahaasi uu la soo kulmay xaalad tiraanya ah. Waxaan ogaanaa in ilmahaasi u baahan yahay baaritaan caafimaad ama daryeel caafimaad. Waxaan sidoo kale ogaanaa in ilmahaasi ay qabaan dhibaato dhanka dhimirka ah, ha ahaato mid ku dhacday intii uu kooxaha xagjirka ah ka mid ahaa ama xaalad ka horreysay. Kadibna waxaan bilownaa inaan ilmahaasi siino taageerada ay u baahan yihiin
waxaan ilmaha siinaa taageero guud oo caadi ka dhigaysa caruurnimada. Waxaan u ogolaanaa inay ciyaaraan. Waxaanu siinaa fursado maaweelo ay ku helaan, sida inay ciyaaraan kubadda kolayga, fanka iyo muusikada. Dhammaan hawlahaas kala duwan waxay u saamaxayaan caruurta inay muujiyaan hal-abuurkooda. Kadibna waxaan siinaa ilmaha tababaro dhanka xirfadaha ah. Haddii ay aad u yar yihiin, waxaan ku dadaalnaa inaan dib ugu celinno nidaamka waxbarashada si ay u helaan waxbarashada ay u baahan yihiin. Marka ay joogto dib ula midaynta bulshada, waxaan sida ugu dhaqsaha badan u bilownaa inaan baadigoobno qoyska ilmahaas. Shaqsiga u xilsaaran ilmahaas wuxuu bilaabaa inuu xiriir la sameeyo qoyska ilmahaasi. Inta badan qoysku si aada ayay ugu farxaan inay arkaan ilmahoodii mar kale. Inta badan arrintani ma ahan mid dhib badan lagala kulmo. Qoysaska ayaa lagu casuumaa xarumaha lagu caawiyo caruurtani si ay u arkaan adeegyada ay helaan. Inta badan waa arrin wanaag ku dhammaata. Waxaan ku dadaalnaa in hoggaamiyaasha bulshada sida odayaasha ay ka warhayaan barnaamijkan kaalinna ka qaataan in nolosha ilmahani ay caadi ku soo laabato. Waxaa muhiim ah inaan ilmahan loo arkin inay halis ku yihiin bulshada. Marka ay barnaamijyadan ka soo baxaan caruurtani, bulshada wax halisa kuma ahan. Waxay soo baxaan iyagoo caafimaad qaba oo leh xirfado ay noloshooda ku maarayn karaan. And with skills that they can then put to use contributing to the society in business or other means. Welina dhageystayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka tubta nabad oo aan todobaadkan ku eegayno taageerada hay'adda UNICEF ay siiso dhalinyarada ka soo goosata kooxaha xagjirka ah. Waxaana aad weli dhageysanaysaan wareysigan aan la yeelanay Brandon Ross oo ah madaxa ilaalinta caruurta ee hay'adda UNICEF. Bal halkiisii ha inooga sii socdo wareysigu. Ugu dambeyn, muxuu yahay farqiga u dhexeeya qaabilaada wiilasha iyo gabdhaha ka soo goosta kooxaha xagjirka ah? The girl defectors, frequently their roles within Al-Shabaab are in domestic. Doorka dumarka ay ka ciyaaraan Al-Shabaab dhexdooda inta badan waa dhanka guriga, waa hooyooyin, xaasas iyo kuwa wax nadiifiya. Marka waxay la kulmaan dhibaatooyin dhanka jinsiga ah, waxaa lagu qasbaa guur degdeg ah, waxaa dhici karta inay ilmo u dhalaan. Way adag tahay inay bulshada dib ugu soo laabtaan, waayo waxaa dhici karta inay wataan ilmo reerkii gabadhu ka soo jeeday aysan doonaynin. Marka waxaan hirgelinaa barnaamijyo wax looga qabto tacadiyada jinsiga la xiriira. Waxaan ku caawinaa inay fahmaan sida ay noloshooda horey ugu sii dhaqaajin karaan. Intaa waxaa dheer, gabdhuhu waxay u baahan yihiin inay helaan fursado ay ku soo bandhigi karaan hal-abuurkooda iyo farshaxankooda. Waxaan gabdhaha ku caawinaa inay helaan fursado dhaqaale ay ku abuuran karaan marka ay ka tagaan xarumahani. Inta badan nolosha gabdhuhu waa mid dhibaato weyni soo gaartay. Wiilasha way u fududdahay inay dib u bilaabaan nolol cusub marka ay Al-Shabaab ka yimaadaan, laakiin gabdhuhu waxay soo laabanayaan iyagoo ilmo wata. Marka way ku yara adkaataa gabdhaha inay helaan nolosha ay doonayaan. Waxaa dhici karta in waalidkood aysan sidii hore u soo dhaweyn gabdhahooda. Marka waxaa loo baahan yahay in la qabto shaqo adag si loogu guuleysto in gabdhuhu ay awood u yeeshaan inay bulshada dib ula midoobaan oo noloshooda oo caadi ah ay sii wataan. Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhageystayaal, waxa uu ahaa Brandon Ross oo ah madaxa ilaalinta caruurta ee hay'adda UNICEF. Waxaanu marti noogu ahaa barnaamijka tubta nabadda oo aan todobaadkan ku eegaynay taageerada hay'adda UNICEF ay siiso dhalinyarada ka soo goosata kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Hase yeeshee dhageystayaal, markan aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Maxamed Nuur Cabdulaahi oo isaguna hay'adda UNICEF kala taliya arrimaha caruurta ka soo goosata Al-Shabaab, waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga waramo sida maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ugu suura gasho inay marin habaabiyaan caruurta Soomaaliyeed si ay ugu isticmaalaan falalkooda guracan. Horta marka horeysa meela ay ka shaqeeyaan ama ay xukumaan caruurta xoog ay u isticmaalaan ama ay sheega inay u soo diraan caruur kale oo ayaga lamida si ay ugu daydaan. Inta badan dugsiyada ayay ka wataan, saas ay u soo gashaa maadaama ay xukumayaan meelahaas. Waxay leeyihiin access ama in ay galaan meel walba oo dugsiyada iyo sheega masaajida ayay ka qortaan caruurta. Inta badan caruurtaas ay ka dhigaan askarta. Maxamed, marka sidee baad ula shaqeysaan hay'adda UNICEF marka ay timaado arrimaha caruurta soo goosata ee doonaysa inay dib ula midoobaan qoysaskooda? UNICEF markii aan ku biiray waxay ahayd in aan kala taliyo qaabkii caruurtaasi looga soo badbaadi lahay
askarinta hanqato ashbaab ama hanqato isheeg aam group kooda ama isheeg qoyaha ama kooxaha aqbaysan waxaan isnay focal point iyo anigu tala galnay inay la shaqeeyaan community-ga oo jooga Soomaali oo idil kuwaas islaanahay waxay ku leeyihiin influence ama saameyn bulshada ay la shaqeeyaan taasoo suurtagalisay ama noo suurtagalisay UNICEF suurtagalisay in ay sii kablaari yaan waxqabadkooda iyo in ay connection la yeeshaan ama xiriir ee community ama family ama relative ama shaydadka dadka carruurta ay kaga jiraan shabaab marka waxa suurtageliyay in aan dhisno focal point oo sheega ka shaqeeya gobolada oo idil la shaqeeyo community la shaqeeyo local authority sidaas ayaan ayna tahay muhiimad ah in koow carruurta ku jirta shabaab active ah in laga soo badbaadiyo kuwa u nugulna الله هلا إن هو شيء لقي عليه أيضاً قرن شباب إسلام كأسنا أن الاستعمال عسكرين لو دباتين أي أمة الصومالية. ولنا ده استيال وحل سعتان برنامج كتبت النبضة وحنا عن برتن كوجرنا ورئيس جن عن ليا لني محمد نور عبد الله أو هي أدى يونسيف كلاتليا أرمى عرور تكسو جوس تكو حها حق جركة. وقدم بين محادثة ميسان سألو تاجرتان بالشدة. marka hore arurta markii ay soo gaaraan ay yimaadaan NCMs maat isheeg meel u hayo arurta isla markiiba waxa la bilaabaa in familkoodii la xiriiro oo familkoodii wax walba ay qaataba in la helo arurtaas oo maat ka yimaadaan gobolada ugu badan dadka ahelko ah ama waalidku ah marka waxay leeyihiin xiriir joogto ah oo waxa la wacaas timankiiba la mar si ay u shaqeystaan arurtooda u ogaadaan waxa ay sheegay waxay barnaayaan ama waxay maatay sheegay la soo ay kala kulmeen meesha sometimes na familka naftooda ayaa la siiyaa waxa ay sheegay casharro ku saabsan si arurtaasi disnoodaan ula macaamil lahayn taamul lahayn bulshada la'aanta dhaxta ay sheegay inuu soo mashay karto way bulshada inuu saaf waxa waaye wan organize karna bulshada aad iyo aad ay shaqeynaa waan soo gareynaa waxaan seenaa trainers tababarayaan seenaa si waxaan seenaa hawsha wax loo jaabortashanka ama badbaadada carruurta xiyaabaha ay sheeg loo baahan in loo qabto waxaan barnaa ay sheeg waxa ay tahay international law ama sharciga adduunka mid ee Soomaaliya marka community-ga ama ay sheeg bulshada Soomaaliyeed waxa moodaa in the last 2 years kan soo dhaafay inay aad ugu warqabaan wuxuu jaabortashanka especially UNICEF waxaanan dareensiinaa in UNICEF ay ka mid tahay familka Soomaalida marka aad ay soo dhaweeyaan community-ga aad buu maasan yahay kaasina dhageystayaal waxa uu ahaa Maxamed Nuur Cabdullaahi oo hay'adda UNICEF kala taliya arrimaha ku saabsan carruurta ka soo goosata kooxaha agjirka ah waxana uu si weyn noogu faahfaahiyay taageerada ay siiyaan carruurta ka soo goosata Al-Shabaab markana dhageystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka wakiilka gaarka ah ee xogaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu bogaadiyay doorashadii dhawaan ku soo gabagowday magaalada Muqdisho Mr Swan oo hadalka jeediyay kulankii golaha amniga ee qaramada midoobay uu ka yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa kale uu bogaadiyay qaabka nabadgelyada ku dhisan ee lagu la kala wareegay xukunka ama batalada dalka Soomaaliya qaramada midoobay ayaa sheegtay in halista cudurradu ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaruhu ay sii korortay isla markaana ay adkaysay xaaladda bini'aadnimo ee dalka baahda qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jira ka hortagga fiditaanka iyo daaweynta cudurrada ay ka midka yihiin daacuunka shubanka iyo jadeecada intaasina dhageystayaal waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena YouTube-ta nabadda oo ay markala maanta halkan idin kala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo aniga Fatxi Maxamed Axmed fadlan noo soo gudbi aragtidiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay YouTube-ta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.